saaragtay saasa cunta bilaash loo cunaa ninka maqaalada joogna laba hadayda assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh asxaabta qaaliga isku soo noqdo wanaagsan waqti kasta idii tahay saacad kasta idii tahay waxaan leeyahay waqtigu haydi wacnaado gabadhan waxay ka hadlaydaa sidii cunta fariya lagu cuni kara qofkii macnaa caawin oo ama walaaltinimo oo wanaag ugu garto oo ragga Soomaaliyeed ah ilaa wax kaga soo qaado waa sida gooni oo qofku walaaltinimo wanaag ugu laakiin xooliisa cunaya waana ka badbaadaya taas ma shaqeyso waana waxa macnaha qorbaha ka jira gabdhaha gaalada waxa weeye sidee ku noolaan kartaa unbay ka hadlaan ama maarta ay ku fakaraan laakiin gabar Soomaaliyeed inay sharafteeda la ilaaliyo ayay wanaagsan tahay mana ahan waxaan wax dad lagu barooji laakiin waa dhaqanka laga soo maan gusho qorbaha waxaan isla dhigay waxaan rabaa gabdhaha inaan baro sidii maqaayad loo gali karo cunto bilaashna la soo cunay kaloo kamerada qarsoon waan wataa soo raacay dadawada dumarka joogo inta badan waxyaalaha badan iska caadi bay tahay laakiin dhaqankeenni ayaa saan noqday qorbi waxaan ka faa'iiday aan ka keen waa tan Soomaali weyn daawasho waan qayb soo sameeyay markaas qof walba taas is front yani bisaaray ilaa yidhi fulnaa saasmiya ah ani bas aray special treatment inaa raw waxa alba qatar ani kale laakiin luqada xun aad u garanaysaa ma ما دخلت عيال سي سائد وليش حاجة جوغان ماي وليش وضن كانك قطر صار وليش حاجة وليش في عرق لكيني دخل مصفى عنه مكسا صح انت واقف وليش دخل في عرق كيلا هذا كيكو وانا قرح بذنتي بي فأي والا زاي كان والا رمنا وان اما امسح ما يوم intaas markay dhacdo maxaa ku xigay maxayse ku soo gabagabeysay barnaamijka muxsuxu ku saabsanaa bal sheekada aan ku sii socono waxa ku xigo isla waxa u dhacaan gabdo sida aragtay saasa cunta bilaash loo cunaa ninka maqaayada joogna laba hadal dhahay ay maxaad ka fahanteen asxaabay qof kasto waxa weeye wixii isagu u yahay unba iska turjuma dadnimada aan leedahay iyo quality-ga aan leedahay waxa uu ahaataa tan oo kale kaga turjumaysa haday qalad tahay haday sax tahay